السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدل مالي وانا اكسن سيدو كلا كل انتو وانا اكسن كون سردوا هذا برنامج كلا دون كله وداغنا ورقي السيرو بو عاسن عوانا دا سمانيان ايه قد بدي سبورس كو دن بي فضلا داود دي اتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نوصر صاحب دا جوكت دنا وحي رموقال كان نوشر غري وحان برنامج كلا نكو بالله وانا شيكو ينقودا انجريس كسببتو انتوني كوينتا عوانا دا هستك دي مركي لو دي بكو حد اسبارس وحولة جالس دي ايتوان بلوت كونتركتئ معاني كان تليان يا شقوي كهريالو مشاركة وقادم دون العجها وضل بدي يسوب تدمع عن كدر تكو واحد سبارس أيام برنامج كانوا كبلا بينا سدها عن شبكة دلوقتي مع عبء كسبارس تلغراف الدابع عن أنتوني كونتي سنة كسبارس حقوق قادم دون العج جاريس اللي بعد 10 مليون أوبون تدوي مليون حلا وقادم دون عن شرط سدها 10 مليون أوبون دون عن نظيف عن دون عن 6 قسم دي سقوط عيسى سدها عن الحقيقي معاني كان سدوا كلا قدومي دان الليف وحقوق دل بدي إن لسي العج جاري اللي وبق الصدني تدوي مليون أوبون سوق هو جلا ولي بالعكس تان كلا بركة ما هاف كده حال السين دنا بشر جنايو سوء كوحد إسبارس وقولي سو وحجابها كلا نادي كانوا كدرت وحيتا مركي ماني فكتر كلا قصو تساحي بدا قيمة بدن أغاسي ما كوحد إسبارس فابي بروتيشي أو أي كونت ساحي بيهين هيا كوقن إي براجك تيغا أنو قبتو كوحد عندب عن إدنا إيسان كقدب هادل دوني لغن لو دافي دونو لسما كوحد إسبارس لكن دادك إيالا كفال لو دو مانقالكا وحي ليهين أنتوني كونتي ويكو أذكتا إنو دب عن كوحد إسبارس جارسي وحلا دهو instant success أما قول دك دك سادرت وحلا كوحدان وحي أوبان تهد اسمو سادرت كوحدان وحي أوبان تهد اسمو كوينتين وحلا غرابا هابدقان عصب إنو لئي مادو كو آدن دول قاد إي بسالة سوابت كوحي هورا وقبن جر وحي آيه نادي قول دك دك لغرابا لعقن وقرن جري قول دك دك نو غارسي لكن وحلا إسبارس ومركي ورس وقبن دونا كوح كدوان كوحي هورا وصوقبتي إن ترمز أفمان مركي لفشل لعقا فربادن إسبارس مهستان لكن ويقرب استعي كران إن عاكل لنا كوحدان قول ما بتقانبو أو سندي لباكون زديد يا كوب قدن بيس مركة كوينتي وحالا في دونا سيدا ايو كوخدان كا دي كران نادي غولد شخصي دي سوالي قناه عن ان كان وا سيريال وينر اما غولي ستيب دم عن كو دمانه قادي كره مركز تماشه او تغو انو غولي سن دونا ارينتا حيسالا وخي تامر كوخ ان غول اقونين اي معن غولي قناه دب عن اسكو ايمادين لعاق بدن ميشه ايسن اولين ايا لغربا انتوني كونترول قاد انو سميه لكن شكي وين اي جيرو وان افتيمينن وخي تاهي كونتراكت تي كوينت او لغال اسباريس وا 18 بلود مركه كوينتي وان لو اقونن درقات فر بدن ودا ودياش قما بدن وخا 18 بلود هدي او صح وخي كدغنت ولي إنه سنكتنا زرين ideas and فلسفات دي سكو آدن هدي ماش وقباناي أي سندن وجرن إنه كدقاقو سادر تيماركو حالي أنتوني كوينتي كونتراكتي وصيحاني شكو إنه كيني كرا إن كستونين كان أولا بلما أغاسين فا ببرتيشي ويقوة بلمين إن كوحدان ودلقات ودسو السنادة بدن كدول شقاية مارك أركتي دينا كديبت كوينت عصب ميا أركي دونا مسانين كان كوحد إسبارس وكعرر دونا هدي أولا عكواي سادر تيماركو كوينتي شركة دي سنتا سنكي قد بينا ومهمة دمان تلسود دابا عايو صاحبة قيمة بالجراء إجادة كشاكين ملاها maanta cover kasto waxa isticmaalay Anthony Conte ee raadintii raadinnii kale ugu magacaanon Espirito Santo saadartay aan fiirina sheekooyin kale gossipka ee gudaha Ingiriiska jira hadhan waxa qayb ka macani kale ugu magacaabo Unai Emery asigana waxa la wadaadkan gudihiisa ilaa jimcada inuu qabto kooxda Newcastle 49 jirkan hore u soo maamulo kooxda Arsenal Premier League ku soo laabana waxaana soo kala tagi doona kooxda Villarreal sida haatan shabakada mirror xaqiijisay in akala warar kala soo qaadan kana waxa qayb ka Aston Villa ayagana waxa la sheegay haatan waxay ku fikireen in wada xajood la bilaabo macani kale ugu magacaabo Fonseca oo Roma dacan xagaagii dhawaa ka tagay si uu u bedelo macallinka lagu magacaabo Dean Smith oo xaaladda ku xumaaneysa sida haatan Daily Mail ee daabacayso waxa kale waxaan soo qaadan kana Nuno Espirito Santo laga raacday shaqada kooxda Spurs asigana wuxuu weydiisana naadiga magdhow gaaray 14 milyan oo pound in la sii laakiin markii hore heshiiska uu saxay wuxuu ahaay macallinkan laba sano contract ah xilli ciyaareedka markuu soo ilaado hadii Spurs ay ku dhameeyaan waa top 6ka ama dabcan laga wado kaalimaha kuwa ilaa lixaad inta u dhaxeeyso ninkan wax mushaar ama magdhow la siinay ma jirto shaqadana waa laga raacdayna balse haatan qodob sharci iyo ninkan ku taagan waxa tan Nuno Espirito Santo xilli ciyaareedkii ma uusan dhamaanin seasonkii oo meel dhaxmaray ayaa shaqada laga raacday saadartay dasan wixii la macallinkan Portugiiska xaq u yelan doona Spurs inuu dacweeyo waana macquul lacagaha 14 milyan oo pound ka maqan dabcan kala bar inuu helo ama wax loo ceymiyo sababtoo xilli ciyaareedkan ma uusan dhamaanin wixii lagu balamay lama gaarin dhinaca kale kooxaha Liverpool iyo Arsenal waxay qayb ka yihiin shan naadi oo baadi goob ku hayaan ninka lagu magacaabo Marco Asensio oo lagu wada bisha Janaayo Real Madrid suuq inay soo dhigto kooxaas waxa qayb ka Juventus AC Milan iyo Borussia Dortmund shan laatan jirkan Spanish kan waxa lagu weli karaa ilaa 40 milyan oo euro sida haatan shabakada El National ee daabacayso dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan kana waxa qayb ka Arsenal waxay diyaar u tahay dhigeeda Torino inay kala xajidan qaabka kaga soo qaadan la Andre Belotti oo 27 jir bisha Janaayo maadaama ciyaarankan qandaraaskiisa uu ku egeeyay dhamaadka xilli ciyaareedkan sida kalshi markaata ay daabacayso sidoo kale Arsenal waxay rabaan gacanta inay ku soo dhigaan Luka Jovic oo 33 jir ah inay amaah kaga soo qaataan Real Madrid bisha Janaayo dhinaca kale kooxda Juventus waxay ku qasbantay Aaron Ramsey oo 30 jir ah inay ka taqalusaan ee Ameerikaanka lagu magacaawinaysto Magni oo 33 jir ah si ay dabcan u helaan lacag cash ay ku soo qaadan karaan Dusan Vlahovic oo dabcan
kooyatan jiro warar ka ciyaaro iyo axel fitzalo soo dhiibay jiro qadkan dhex ka ciyaaro sida tuuti sportiva ee daabaceyso waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyin ku aadan paris saint germain waxay lama gacantina ku soo dhigan portugis qadkan dhex ka ciyaaro kooxda sporting lisbon ee lagu magacaabo joy balinha kaas oo 60 jir ah sida haatan shabakada oo jooga ee daabaceyso bal markaan toos u tagno gudaha Spain maxaa maanta ka jira sheekooyinka daawadayaasha qiimaha badan ciwaanka waxa qaanan ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez oo la sheegay saraakiisha Barcelona ka socdeen in haatan wada xajood la bilaabayaan kooxda Al Sadd waxay rajaynayaan todobaadka markuu soo ilaado ama jimcada in Xavi gacanta ku soo dhigan saada darteed shabakada lagu magacaabo El National waxay soo daabacday macallinkan Spanishka dhalinyarada ah in Barcelona uu ka doonayo 4 ciyaartoy in loo keeno xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ama xilli ciyaareedka meel dhexmaray ciyaartoydaas waxa qayb ka ah Paul Pogba oo jisnaati qandaraas ku jira ku agye dhamaadka xilli ciyaareedkan sidoo kale Xavi Hernandez wuxuu doonayaa in loo keeno Haaland oo weerarka ka ciyaara Borussia Dortmund kaasoo lagu heli karo asagana 75 milyan oo euro markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado wuxuu kaloo doonayaa Dani Olmo oo dabcan akadeemiga Barcelona ku soo barbaaray 30 jirkan haatan wuxuu ciyaaraa kooxda RB Leipzig Bundesliga Jarmalku dabcan ka dhaxmuqda waxaana dul taalo 60 milyan oo euro ugu dambeyntii Xavi wuxuu doonayaa Julius Conde oo 22 jir ah daafac kaga ciyaara kooxda Sevilla Faransiis ah gacantina ku soo dhigo asigana waxa dul taalo 70 milyan oo bonus darta waxa la shabakada El National hadii Xavi 4 ciyaarto uu helo hubanti ahaan Barcelona saaxada ee mudnaad ayuu ku soo celin karaa aragtidiina ka dhiibta 4 ciyaartoy oo Xavi uu doonay inkastoo ogni xaaladda Barcelona ka jirto in lacagaha ciyaartoydan dultaal aysan bixin karin haddana waa laga yaabaa isbeddel inuu dhaco oo Xavi rabitaankiisa hirgalo sheekooyin kale gudaha Spain ka jira hadii aan soo qaadan waxa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan waxa la leeyahay maanta ama caawa finaalihii Barcelona ciyaar lahayd maadaama uu baxay Dynamo Kiev waxa la arki karaa in muddo kadib Barcelona group stage ka Champions League ku hareeraysaa hadii caawa aysan ku soo badin socdaalkii ku aadan dhankaas yugureen dadka shabakada marka waxay leen caawa u final kooxdu uu hoggaaminayo Sergio Borjuan waxaana waajib ku ah kulanka inay guuleystaan dhinaca kale hadii aan firna shabakada lagu magacaabo Sporti ayagana waxay leen caawa final coverka waxay seen Ansu Fati oo kasoo kabtay dhaawaci uu qabay kulanka Barcelona safar u yahay Dynamo Kiev-na gool inuu soo diyaar u yahay wiilkan 17-kaabeen xilliga geeska Afrika ciyaartan bilaaban doonta waxay kale coverka wax ka siiyeen Sergio Kun Aguero oo la xaqiijiyay 3 bilood ugu soo falo kubada cagta ma ciyaar doona maadaama ninka neefta dhibta bilowga todobaadkan isaga baxa gudaha garoon kulankii Barcelona Deportivo Alves dhaxmare in la ogaado haatan wadna xanuun inuu qabo wadnihiisa la jeekimi doonaa Kun Aguero taageerasha Barcelona uu maad celiyay wuxuuna sheegay inuu soo laaban doono baaritaan kala duwan uu marayo qorshahan ninkan ugu ma jirto kubada cagta inuu ka fariisto maadaama wax yar oo wadna xanuun ku dhacay laakiin si xaalad sahlan aysan u gelin shabakad sport waxay leen Aguero bisha Febraayo kasoo garoomada lagu ma arki karo daawadayaasha qiimaha badan Mundo Deportivo markii aan firna ayagana waa la mid waxay leen caawa habeenkii finaalaha ay waxaa la wakiishay Ansu Fati Barcelona waa inuu guul siiyo hadii ay guuleysan wayna nolosha ku adkaan karta maadaama group stage ay ku jiraan qatar badan ee la kulmi karaan waxa kale oo qodob ka soo qaateen Aguero oo sheegay inuu soo kaban doono xaaladu ku jiraan dabcan cabsi aysan gelin kubada cagtan uusan ka fariisan doonin waxa kale oo jaraa'idkan ka hadleen Hazard oo xaaladu ku xun tahay Ancelotti wuxuu u sheegay dulqaad inuu muujiyo ciyaarankan oo dabcan dadaal uu sameeyo tababarka ka dhaxmuqdo ugu dambeyntii uu heli doono janis uu kooxda ugu ciyaar marka Hazard meeshaas ayuu maray in la dhaw dulqaad sameeyo ciyaarankan waxa laga yaabaa bisha Janaayo inuu isaga tago Real Madrid saaxiibada qiimaha markaan tagno gudaha Talyaaniga maxaa maanta ka jira sheekooyin ah jaraa'idka caanka markii Everton Sportive waxay banaanka soo dhigeen balanka Juventus qorshaha Juve wuxuu yahay Dusan Vlahovic iyo Florentino ka soo qaataan sida ay kaga soo qaateen kala Federico Chiesa ayagoo diidana Chiesa laga soo qaado haddana Vlahovic ma celin karaan sababtoo ah qandaraaskiisa wuxuu ku egay June 2023 Juventus waxay qorsheynayaan ciyaarahan lacagaha dulyaare gaaraya 60 milyan oo euro kontan boqolkiiba inay baxshaan ama qaar ka mid ah ciyaartoyda heystaan inay ku wareejiyaan marka Juve waxay kalsooni ballaaran ku qabaan Vlahovic oo horta magaalada Turin awood in Fiorentina ninkaani ka soo qaadan doonaan sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Atlanta macallinkeeda Gasperini iyo weeraryanka Devon Sabata waxay sheegeen caawa diyaar inay u yihiin in kooxda Manchester United cagta u saaran sidii lugta hore oo kaleeto markaas oo dabcan United 2 gool ibar la geeyay laakiin ugu dambeyntii ay soo laabteen balse Gasperini wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay daafac in aad keesano si aan Man United kaga badino waxay kale qodob ka soo qaateen Antonio Conte Spurs qabtay sidoo kale waxay leeyeen Premier League uu shidi doona macallinkan sidoo kale waxay leeyeen kooxda Spurs isbeddel hoggaanka ku dhici doona in aqalna tuuti sportive waxay ka hadleen Zlatan Ibrahimovic oo AC Milan si joogaayo weeraryahankan Swedishkan waxaa lagu wada contract cusub inay siiyaan si uu dabcan 12 bilood dheeraad ugu sii ciyaaro ninkaana da'da ma kartisan wada ognahaybo
saaxiibada qiimaha badan Corriere del Sport markii aan fiirin waxay ka hadleen rabshada arbitrayaasha gudaha Talyaaniga oo xilin qaladaadka sare aad uu si badan waxaa lagu wadaa gudoonka garsoorka Talyaaniga todobaadka inay fariistaan oo ay tahliil badan sameeyaan sababtoo Real 11 kulan la ciyaaray waxaa diiwaan gashay todobaad kasto garsoorayaasha waxay galeen qaladaad muuqdo haddii aan la go'aanada garsoorka ay qaataan ama go'aanada aalada FAR markaa waxaa leeyahay waa in dib loo laabtaa sare aad san kuma sii socon karo murnadana dabcan way sii badanayaan waxay kaloo ka hadleen tonight caawa Champions League jiro Allegri wuxuu doonayaa niyad jabka ka haysto Real kan iska ilaabo Juventus caawa sanad ay ka badiyaan si ay ugu soo baxaan dabcan wareega 16aad daawadayaasha qabaa waxay kaloo ka hadleen Atlanta oo Bergamo joogto kulan adag la ciyaareysa Man United waxay leeyeen Gasperini iyo kooxdiisa sanadihii ugu dambeeyay Yurub waxay gaareen qaybaha bugbaxda ah ma u suurtagali doonta caawa Man United inay ka badiyaan si ay gruubka dabcan hoggaankiisa wax kaga qabtaan ama toos ula wareegaan dhinaca kale waxay leeyeen Conte oo doortay kooxda Spurs sidoo kale waxay leeyeen macallinkan inuu Spurs qabto waxa ka dambeeya Fabio Bartichio oo lacag wali ku soo jeetay maadaama sanadkii la siin doono 13 milyan oo ban lacagta nadiifka ugu dambeyntii aan soo qaadan jaraa'idka caanka ugu magaca laga sii adeel sportiva ayagana waxay leeyihiin waxayba ka hadlaan ama dayrada ee saaran oo leeyihiin derby of the giants derbigi weynay oo dabcan dhaxmari doona xadda laba milan waxay leeyihiin AC Milan waxa hoggaamin doona Zlatan Ibrahimovic oo lagu wada koor xadda contract cusub qalinka inuu ku duugo Milan uu sii joog ilaa xilli ciyaaraha dambe sidoo kale tan Ibrahimovic wuxuu doonayaa koobka adduunka sanadka dambe qadar marti gelinayaan inuu aado oo Sweden u matalo asagoo Milan ka socdo dhinaca kalena waxay qodob ka soo qaateen Jacko oo aaminsan Inter Milan inay iska dhicin karaan dariskooda AC Milan inkastoo haatan labadan kooxood farqi u dhexeeyo horyaalka aad u fog yahay sidoo kale tan AC Milan ku jira waqtigooda ugu fiican Jacko wuxuu leeyahay anaga soo idleen karno ambitanka AC Milan ay ku jiraan dhinaca kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Antonio Conte oo yes leh kooxda Spurs sidoo kale la wareegay masuuliyadda kooxdan 18 bilood contract la siiyay waxay leeyahay macallinka bishii May ka tagay Inter Milan hadda wuxuu qabtay koox dabcan xaaladeeda wanaagsanayn oo 10 kulan Premier League ciyaaray 5 kulan kamid laga batay hoggaankana 10 dhibcood loogaa markaa waxay leeyahay Conte wuxuu doortay shaqo riskiyada wato waxaana la eegi doonaa sida uu dabcan kaga dabaasho masuuliyadda Spurs uu qabsaday waxay kaloo ka hadleen caawa Champions League oo leeyahay Atlanta oo diyaar u ah inay Manchester United ka yaabsadaan halka Juve ay doonayaan bandhigooda fiican Europe inay iska sii wataan oo ay caawa garaacaan kooxda Russian-ka sanad Pittsburgh si ay ugu soo baxaan wareega 16aad ee Champions League saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan ayaa wargeys sir buu caansan ciwaanada sameeyaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaas aan ku soo celinayna fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe ino saar wa ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh